gobolka gada wararka naga soo gaarayna waxa ay sheegayaan in munaasabada 8da Maarso iyadana halkaas lagu qabtay isla markaana ay soo qaban qaabiyeen ururada haweenka ka dhisan deegaankaasi waxa hadaba sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel Maxamed Qan Xuseen ku soo waa barnaamijkaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan deegaankaasi wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka gado ومحمد قني أي وربحنتن إيجيه مناسبة بلارن اللغة قبته هول كشرر كي دمو دو دولو سوماليا أي اللغو حسي يسي دي مارس وامال نواسي سن هوين كعالم كا مناسبة دو أي سوق بانقابيه نوركو يوين كي دمو دو دولو سوماليا أي وحا كسو قيب غلي مامول كا سياسيين وحا قرد يو لمان قيبها بلشدا مناسبة دا أي انتي أي سوعته وحا أي سوق بانيقايين أوركو يوين كي دمو دا عيارك لدوان أي دو سيدو كرن أي قيب كا هيد روايد لغو موجين اي دعاتيو لوگ اي زوايد سوماليا دو اي كو كو تهي انان قبلها وحبرشة دي لگي نسل مركاسينا سوماليا دو اي ولشو كريا وحبران وحا انتا سي كد مناسبة دان هذا الكجير يي قدو ميكو حينك دي مدو دورو سوماليا آدان برا عالي يي سياسيين كردوان كواسيو كل را دي مالان تان مهما دا اي لادا حي وحا سيدو كلا حالك هذا الكجير يي اوروكا هوينكا يي سيدو كلا دان يرادا دي مدو دورو سوماليا inaan la shaqeyn aan ballan qaadina yaa maalinta iyo maalmo noqonin shaqada haweenka joogtaan laga dhigo ballan oo noo imaanaysa ayaa aan soo dhawaynaa rabaa waxaan nagula imaanayaa madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland baa imaanaya guddoomiye degmada la socda wakhti kale waxaan nagula imaanayaa ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان ayaga aan wax barasho loo galay ayaga aan shir ka qayb qaadanin ayaga aan dawladdu ka mid ahayn dugsi quraan la bari iskuul la geynin maalinta maarso iyo xornimo heleen xaquuqda la dhaqanaynuska aan ku higanayn yaa nolol iyo xornimo noogu horreyso dilkii nala dili jiray xitaa nagala daayo waxaa jirto way iska taagan tahay tii ayada ahayd laakiin way kala qafiifsan hadda xilliga aan taaganay markii la dhiso maamulada ama dawladda haweenka doorka ay ku leeyihiin waxaa dhici karta shirka kongareska oo dawladdu gasho markii la galahay qofka dumarka ah in laga kaaftoomo oonba loo yeerinba shirkii kaalintii uu ku lahay codkii uu ku lahaa uuba kuba waayaba munaasabadan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee dhammaan isugu imaadeen haweenka ku dhaqan degmada dowla soomaaliya ay ku xusayaan maalintan 8da Maarso loo aqoonsaday ee haweenka caalamka ay u dabaaldegaan maxamed qani xuseen kuuso tv caalamiga ee somali channel degmada dowla soomaaliya